waa mid ka mid ah kulamadii ugu yaabka iyo amakaaga badnaa taariikhda iyo sooyaalka aqalka cad ee Mareykanka. madaxweynihii afartanaad ee Mareykanka Ronald Wilson Reagan ayaa la kulmay mujaahidiintii islaamiyiinta ahaa ee Afghanistan. waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dagaalyahanno u dagaalamaya xorriyadda, waxa uuna halgankooda u ekaysiiyey halgankii aabbayaashii aasaasay Ameerika. intaas ka horna waxa uu ku sharfay inay ka qayb galaan safarkii saddexaad ee dayax-gacmeedka Colombia loogu diray hawada sare. Reagan waxa uu yidhi sida dayax-gacmeedka Colombia uga dhigan yahay mid ka mida meelaha ugu sarreeya ee bini'aadamku ka gaaray teknolojiyadda, ayuu halganka Afghanistanna waxa uu matalayaa meelihii ugu sarreeyey ee bini'aadamku gaaray xorriyadda awgeed. booqasho labaad iyo mid saddexaad ayaa dhacday. kuwaasi waa argagixisada lafteedii, waana kuwa ay la dagaalamayso Ameerikada maanta jirta. faraqa u dhexeeya waa wakhtiga iyo meesha iyo waxa uu doonayo oo keli ah kan awoodda badan. haddaba sidee Mareykanka iyo Sacuudigu u wada sameeyeen halhayska jihaadka caalamiga ah kadibna ay ugu tartameen sidii ay uga beri noqon lahaayeen. In a single day, and night fell on a different world, a world where freedom itself is under attack. Americans have many questions tonight. Americans are asking, who attacked our country? The evidence we have gathered. wax walba waa ay isbedeleen habeen iyo maalin, waxaana habeenka u dilaacay caalam xorriyadda lafteedu ay bartilmaameed u tahay weerar. dadka Mareykanka waxa isweydiinayaan yaa soo weeraray dalkeenna. dhammaan caddeymihii aan soo ururinay waxa ay muujinayaan in ciddana weerartay ay yihiin urur argagixiso oo loogu yeero Al-Qaacida. midowga Soofiyeed ayaa ku duulay Afghanistan. ciidanka cas ama guduudan ee midowga Soofiyeed ayaa qabsaday inta badan dhismayaashii xukuumadda, kuwii ciidanka iyo xitaa dhismihii madaxtooyada Afghaan ee Kaabuul. kadibna waxa uu ka takhallusay madaxweynihii Afghanistan Xafiidullaahi Amiin. maamulka madaxweyne Jimmy Carter oo xilligaas talada ku cusub waxa uu dhacdooyinkaas Afghanistan kala socdaa Aasiyada dhexe. kacaan ayaa ka dhacay Iiraan, waxaana lagu afgembiyey Maxamed Reza Shah, saaxiibkii weynaa ee Mareykanka. shuuciyiintuna waxa ay qabsadeen Afghanistan. arrintuna faraha ayay ka baxday oo waxba lagama qaban karo. sidaas oo kale isbeddelka adduunku waxa uu saameynayaa Riyaad. maamul kula tartamaya dhinaca suldada ama awoodda diinta ayaa qabsaday xukunka Iiraan. koox fallaaga ahna waxa ay isku dayeen inay qabsadaan masaajidka barakaysan iyaga oo awood iyo hub adeegsanaya. kooxdaas waxaa hogaaminayey Juhaymaan al-Cutaybi. gobol dhan ayaa gubanaya, waxaana dayacmaya oo googo'aya dana kala duwan. si kadiis ah ayaa baaq uga yimid Washington. dhibkiinna iyo dhibkeenna waxaa xalinaya Afghanistan oo keliya waa haddii aan isku raacno qorshahan. xalku waxa uu ku yimid aragtida la taliyihii ammaanka qaranka ee madaxweyne Jimmy Carter, Zbigniew Brzezinski, oo qorsheeyey dhammaynta dagaalka qabow iyada oo laga duulayo Afghanistan si ay u noqoto Afghaan meel uu ku jabo kuna burburo midowga Soofiyeeti, iyada oo taageero dhaqaale iyo mid xoogba looga helayo muslimiinta. dhulkaasi waa dhulkiinnii. maalin maalmaha ka mid ah ayaad ku noqon doontaan, maxaa yeelay halgankiinnu waa guulaysanayaa. waxa aad mar kale dib u hanan doontaan guryihiinnii iyo masaajiddiinnii. sirdoonka Mareykanka ayaa farsameeyey howlgalkii Cyclone oo ahaa barnaamij ballaaran oo lagu tababarayey laguna hubaynayey mujaahidiinta Afghaan iyada oo taageero laga helayo Sacuudiga iyo dowlado Carbeed. Zbigniew Brzezinski, la taliyihii ammaanka qaranka ee madaxweyne Jimmy Carter, ayaa safarkiisii isdabajoogga ahaa waxa uu ku bilaabay magaalada Qaahira. waxa uu la kulmay madaxweynihii Masar Anwar Saadaat si uu ugu qanciyo inuu siiyo oo u gacan geliyo Mareykanka hub duug ah oo midowga Soofiyeed farsameeyey, balse ceymageb ku ahaa Masar si loo siiyo mujaahidiinta Afghaan. maalinkii xigayna si toosa ayuu ula kulmay dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudiga ee xilligaas Amiir Fahad bin Cabdilcasiis iyo walaalkii Suldaan, waxaana lagu heshiiyey kaalinta boqortooyada Sacuudiga ee howlgalka Cyclone. dollar walba oo ay Washington ku bixiso hubaynta Afghanistan, Riyaadna waxay ku bixin doontaa mid u dhigma. hay-adda diinta ee Sacuudiguna waxa ay ka ciyaari doontaa howlgalka Cyclone kaalinta ugu weyn oo ah in caalamka islaamka taageero loo weydiiyo jihaadka Afghanistan. dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa in ay daawadaan filimada jihaadka Afghanistan. daawashada filimada jihaadka Afghanistan waxa ay daboolka kaaga qaadaysaa filim qalbigaaga u samaynaya nolol. sirdoonka Mareykanku waxa uu dhulka boqortooyada Sacuudiga u adeegsanayaa meel hubka looga gudbiyo Bakistan. Jimmy Carter wakhtigiisii waa dhammaaday, waxaana yimid oo talada Mareykanka qabsaday Ronald Reagan sannadkii 1981 si uu hawsha u dhammaystiro
saraakiil sirdoon ahna ugu faafiyo guud ahaan afghanistaan sidaas oo kalena si uu mujaahidiinta hubaysan u siiyo gantaalaha stinger oo ah lidka diyaaradaha ee lagu qaato lagana rido garbaha taasina waxa ay dabagedisay miisaanka awoodda ee dagaalka iyada oo sababtay in mujaahidiinta afghanistaan ay ku guulaystaan dagaalka boqortooyada sacuudigu waxa ay bixisay 20 bilyan oo dollar oo badankeeda la marsiiyey guddiga gargaarka ee sacuudiga oo uu xilligaas hogaaminayey amiirkii maka ee xilligaas haddana ah boqorka sacuudiga boqor salmaan bin cabdilcasiis hantida sacuudigu bixiyey waxaa dheeraa iskudubaridkii ay boqortooyadu isku duwday mutadawiciin ka qayb gala dagaalka iyada oo taas loo maraya xafiiska adeegga mujaahidiinta kaas oo uu magaalada bishaawir ku aas-aasay cabdalla cazaam haba muuqday dhiirigelin waxa ay shirkadda duulimaadka ee sacuudigu boqolkiiba 75 dhintay qiimaha qarashka mutadawiciinta ku safraya diyaaraddeeda tiro ka badan 25,000 oo qof oo ka soo kala jeeda 30 waddan kala barna ka yimid sacuudiga ayaa ka qayb gala dagaalkii afghanistaan mutadawiciintaas waxaa ka mid ahaa nin dhallinyaro ah oo ka dhashay qoys hodan ah oo la yidhaahdo osaama bin laadin kaas oo dib ka noqon doona hogaamiyaha alqaacidda osaama bin laadin waxa uu ku dhowaa oo ay saaxiib ahaayeen madaxa sirdoonka ee sacuudiga turki alfaysal kaas oo osaama u diray bakistaan isaga oo ah ergey aan rasmi ahayn oo wakiil ka ah qoyska reer boqor qorshihii waa guulaystay waxaana dhammaaday kaalintii mujaahidiinta qorshihii ay wada lahaayeen maraykanka iyo sacuudiguna waa midho dhalay waxaana la joogaa xilligii la goosan lahaa midowgii sofiyeed waa ka daadguraystay awooddiisii ciidan afghanistaan sannadkii 1989kii 2 sanno kadibna guud ahaan waa burburay midowgii sofiyeed sidii uu qorsheeyey spikniyo bresenki la taliyihii ammaanka qaranka ee maraykanku mujaahidiintii waxa ay ku guuldarraysteen maamulka dalka afghanistaan waxa ay galeen dagaal sokeeye oo ku dhammaaday in dhaqdhaqaaqa daalibaan qabsado awoodda iyo talada afghanistaan sannadkii 1996 mujaahidiintii carbeedna waxa ay jihaadkoodii la aadeen bosniya kadibna dajakistaan iyaga oo kaalmo iyo taageero ka helaya sacuudiga kuwii doortay inay dalkooda dib ugu laabtaanna waxaa lagu qaabilay weji si walba uga duwan kii ay isku ogaayeen boqortooyada marna sacuudigu sooma dhowayn soo noqoshadooda wakhtigoodii waa dhammaaday haddana waa khatar saadaam xuseen ayaa ku duulay kuweyt boqor fahad bin cabdilcasiisna waxa uu oggolaaday in ciidamo maraykan ah lagu faafiyo dhulka boqortooyada sacuudiga waxaa dhashay kacdoon uu sameeyey ururdiimeed aan rasmi ka ahayn sacuudiga kaas oo diidaya joogitaanka maraykanka ee dhulka xarameynka xukuumadda sacuudiga ee riyaad ayaa u dul qaadan weysay dhaliisha iyo cambaaraynta ka imaanaysa hogaamiyeyaasha ururkaas waxa ayna xabsiga dhigtay hogaamiyeyaal dhinaca diinta ah oo ay ka mid ahaayeen salmaan cawda iyo safar alxawaali waxaana si aan tiro koob lahayn isaga soo daba dhacay wararka sheegaya heerka caburunta iyo ciqaabta kadibna waxaa holcay kacdoonkii caanka ahaa ee burayda balse awood ayaa lagu caburiyey caburuntii iyo dagaalkii xukuumadda sacuudiga waday waxa uu daandaansi la aaday raggii ka soo noqday dagaalka afqaan isaga oo adeegsanaya xoog iyo rabsho sidaas awgeed waxa ay fuliyeen dhowr howlgal oo lala beegsaday meelihii uu ciidanka maraykanku ka joogay sacuudiga xukuumadda sacuudigu waxa ay ku jawaabtay qabqabashada iyo ciqaabta boqolaal qof oo ka soo laabtay dagaalkii afghanistaan tallaabadaasina waxa ay mar kale beddeshay muuqaalka xiriirkii u dhexeeyey dagaalyahankii afghanistaan ka dagaalamay iyo boqortooyada si joogto ah dagaalkii shuuciga ilaa dagaalkii argagixisadu waxa uu noqday xilli dhextaal u ah jihaadka caalamiga ah ee maraykanka iyo sacuudigu ay wada naqshadeeyeen osaama bin laadin waxa uu tegey suudaan halkaas ayuuna ku aas-aasay ururka alqaacidda kadibna waxa uu aaday afghanistaan kadibna waxa uu shaaciyey dagaalka dhan ah maraykanka ku riyoon maayaan maraykanka iyo ciddii ku nooliba nabadgelyo ka hor inta aan annagu ku noolaanayno amni iyo xasilooni qaraxyadii safaaradaha maraykanka ee kenya iyo tanzaniya iyo bartilmaameedsigii gujiskii kool ee xeebaha yemen iyo kama dambays duminta taawarradii mataanaha ahaa ee ganacsiga oo ku yiil wadnaha ameerika ayaa adduunka u rogay goob uu ka socdo dagaal furan oo daba jooga danaha maraykanka hadda waxaa waajib nagu ah in aan go'aan gaarno in aad nala jirto ama aad la jirto argagixisada maraykanku si aan ka fiirsa lahayn ayuu uga jawaabay xanuunka gaaray ee weerarkaas waxa uu maraykanku shaaciyey in dagaalyahanadii shalay ee xorriyaddu ay askar u noqdeen qaraxyadii dhacayna waxa uu uga faa'iidaystay inuu gabaad ka dhigto si uu u gaaro rabitaankiisa aargudashada ah waxa uu ku duulay afghanistaan si uu dhulka ula simo xarumihii bin laadin iyo saaxiibbadiis mar kale ayuu ku duulay ciraaq dagaalyahankii alqaacidana waxa uu noqday mid meel walba lagu eryado
bin laadinna waxa uu go'aansaday inuu saaxiibadiisii sacuudiga ka yimid u fasaxo inay dalkooda dib ugu noqdaan kama dambaystana ay ka aargutaan boqortooyada sacuudiga ururka alqaacida ayaa ku qabtay boqortooyada bandhig rasaaseed furan balse lala beegsaday danaha maraykanka ee yaal sacuudiga marka koowaad mar kalena xarumaha iyo hoggaanada ciidanka ee boqortooyada sacuudiga iyada oo qorshahaasna ay ku jirtay iskuday ah in la qaarijiyo kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee sacuudiga ee xilligaas maxamed bin naayif balse ciidanka nabadgelyada sacuudiga ayaa ku guulaystay inuu kala furfuro unuggii howlgalka sameeyey isaga oo ku qasbay dagaalyahanadii alqaacida ee joogay sacuudiga inay u baxsadaan yemen kuna biiraan ururkii weynaa ee alqaacida ee jasiiradda carabta dagaalkii caalamiga ahaa ee lagu qaaday waxa loogu yeero argagixisada ayaa baktiyey muuqaalkii jihaadka caalamiga ah balse waxaa jiri doona wax walwalka iyo walaahowga dib ugu soo celiya wadnaha xukuumadda riyaad waa guugii carabta ama rabiic alcarabi kaas oo xambaaray dib u soo koridda cusub ee siyaasadda ee ururada islaamiyiinta loo yaqaan islaamiyiin nuuc kale ah oo aan xiriir la lahayn kuwa loogu yeero jihaadiyiinta ayaa taladii masar qabsaday xilka madaxweynaha jamhuuriyadda masar ee carbeed waxaa ku guulaystay mudane doctor maxamed mursi ciise al cayaad markaan waxay adeegsadeen sanaadiiqda codbixinta mana aha hub ama bunduq islaam ilbax ah ayaa welwalka iyo walbahaarka dib ugu soo celinaya mar kale xukuumadda riyaad taasina waxa ay xukuumadda riyaad ku qasabtay inay dhisto mashruuc kacdoon lid ku ah kacdoonka guuga carabta islamarkaana dagaalkeeda ku ekayso islaamiyiinta iyada oo taageero ka helaysa imaaraadka waxaasoo dhammi ma noqon kuwa ku filan inay nabadgelyo u soo jiidaan kuraasta welwelsan isbahaysigii sacuudiga iyo maraykanka ayaa dharbaaxo culisi ku dhacday kadib markii obama heshiis ku saabsan hubka nukliyeerka la saxiixday iiraan oo ah colka ugu culus ee sacuudiga balse arrimaha ayaa isbeddelay mar kale madaxweyne cusub oo la yidhaahdo donald trump ayaa yimid aqalka cad kaas oo diyaar u ah inuu xanaaneeyo sacuudiga waxa kale oo yimid dhaxal suge aad u damac badan oo fadhiya riyaad waa maxamed bin salmaan oo diyaar u ah inuu bixiyo lacag ma aha bixinta dhowr bilyan oo keli ah balse waa in boqortooyada laga bixiyo dharkeedii taariikhiga ahaa ee muxaafidnimada guud ahaan xukuumad ay xorriyad dheeri ah oo haweenka la siiyey si ay u qurxiyaan wejiga nidaamka hirgelinta in yar oo raaxo ah iyo in badan oo caburin ah iyo kordhinta hadalka la dagaalanka argagixisada ayuu ku soo galay maxamed bin salmaan saaxadda siyaasadda ee sacuudiga waa argagixisada qaabkeeda midabkeeda iyo dabcigoodu isu beddelo habka iyo sida ay rabto hantida sacuudigu inay u daboosho ayna taageerayso awoodda muquuninta badan ee maraykanka waa argagixiso ay waajib ku tahay dhammaan inay u sheegaan sida ay u sameeyeen washington iyo riyaad noo oggolaada aan halkan ku xusuusanno dadka aan maanta la dagaalamayno waxaan maalgelinnay 20 sanno ka hor sidaasina waxaan u yeelnay waxaa qoorta noogu jiray hardankii adkaa midowgii sofiyeed noo oggolaada aan kaashanno sirdoonka iyo ciidanka bakistaan noo oggolaada in aan askareenno mujaahidiinta sacuudiga iyo kuwa meelaha kale ka imaanaya aan adeegsanno astaanta ganacsiga ee islaamka wahaabiga ah si aan u midowga sofiyeed si wada jir ah ayay u sameeyeen iyaga oo arkaya wakhti aan fogayn haddana waxa ay dadka kale ku eedaynayaan inay maalgeliyaan argagixisada haddii aad u aragto in muuqaalada noocani oo kale ah aad wax ka faa'iidayso leeg saar si aan u aragno cadadda tirada danaynaysa mahadsanid